السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن صباح دي يعني جاب حصوك على وي تون ساعة إلى يروي ساعة سلا صباح اسكا جنب بحياء انكستو سلا صباح اينا اهين ما شاء الله. مركز صوكو أكيد بحاقب طمان تقدر نشير قرينا مركز صوكو عني وحاسمي يا صباح دي هورو انت عنا وحب السمين شاهي وحاسوحني ممكو أسبحاي صباح دي بحاقب أبل فيني كركان أو أرغاني جاي waxaa laga helaa baalkan dugaamka oo cuntooyinka healthy lagu iibiyo amba cuntooyinka caafimaadka leh aad heli kartaa maasha Allah. Hal furo asaga ka isticmaala markii hore soo la qabsan way laakiin markii dambe waa la qabsaday insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad la qabsatoontiin amba inaad taqaaniino suuxu u fiican yahay dadka aan hilibka rabin inuu koro amba wuxuu u fiican yahay dadka iscaateenayo iyo caafimaad ahaan. Maanta haddaa halkaas furka cabtid maanta dhan energiya helaysa waa shaqeynaysa ku dheh marka asagoo furka sidiisan waa ku caawi kartaa hadaarsidna biyaa ku darsan kartaa laakiin aniga biyaa haaf yariis oo biyaa ah biyaa aad u qoobna ma ahan xoogaa biyaa aad caawi karo haafkaas yariiska halkaas furku shubtaa subax walba aba marka saas ugu shubta waa cabaa maasha Allah. مركا عوانا كدي من شقة دي ده روسي جلا اكنا بهالكا ادي قد الله دلو ادواء استعمالها ما شاء الله. مركز كدي صباح انا يتهاي ده هيدا لسكا خادا صباح انا يتهاي سيلو فهمو الباب بدا لسكا فرائي دا قدها ما شاء الله. اسمه في عنو انو صباح دي قرقا دو كو حرحران عم با شير كيسي وحل كليلا هاد كو جرنا inuu guriga ar oro ma fiicno. Marka subaxdan ka soo kaco ilbaabkan furaa daaqadahan furaa daaqadaha daahidiisa iska furaa maxay aheedo habeenkii gurigeygana hagaagsada aniga waayo habeenki waxaa u hagaajinaya subaxdii ma guri hagaajisaan ku dheemaa mase danahiga kala raacdaa habeenkii guri laiska hagaaji fiican subaxdi waxaa qabsan lahayd oo dhanaa qabsane laakiin maalin walba haddaa guri hagaajis oo hoos fadhiga hoose leh hagaajis isku ekaatid gurigii kala dirishada dhuxu kaarto musqulo ilmaha dharkoodii ilmaha haysmadoodii ilmaha farxadoodii sheekada ilmaha u baahan tahay. Marka subaxdii hadaa habeenkii iska hagaajisid hadda waa 12 saac iyo rubi inta marka idin tusinaa gurigeegsa soo igu hagaagsan waa xal markii qofku ugu dambeeyay xanaa horaa u hagaajiyaabo subaxdii markaa soo kaco markaas aniga wixii jadwalkayga ah aa horo u raacda hadaa leey maalintaas inaa furun dhaqo hadaa leey maalintaas inaa dirishada dhaqo hadaa leey inaa armaajooyin dhaqo maalin bajad wala samaystaa kadib aan markaa apple vinegar ka cabay aad dahideeda iska fura ilmaha quraacda siiyay laakiin ilmihi wali iskuul ima aadin kadib aan koob coffee ah qac ka siiyaa kafeega asagana beel la waafad ku fee inta shaah awleed shaah in badan waa la soo cabay waxaa la ogaaday sheega inuu wax leeyahay asagana marka sheega cabtid yani subaxdi hore ma fiicno waa hortiide dhaqkeen shaah ina cabno wuu yahay laakiin subaxda hore shaah marka inaa cabo ayaanti hore aa caban jiray waxaa dareemay inuu hilibka igu sii saaiday laakiin marka uu shaahiga kofeega aa cabo waxaa dareemaa inuu qareerkiisa ku cabaa soo maaha inaa xoogaa hilibkeyga hoosu degaay marka hadda kofeega marka cabo tight iskoola la gaaraa iskoolkii ilmaha loo wadaa insha allah meherkiisii markaas kadib aalmiinta galaa. markeena dhamaad kadib maxaa karsanaa quraac anoo baahanaa aalmiinteeyo aragteena maleena basal yariis ay qudaar caafimaad leh waayo markaa ku jirtid dhayd amba dhayd waxaa ka wadaa iscaateen markaa ku jirtid
waa inaan khudaar si waxda ku quraacdaa amba ukun oo kale hal xaba amba laba xaba hal xaba rooti. Laakiin hadda maanta khudaar kaleeda quraacnaa. Maxay ahaydoo meeshan waxaa ku samaysanaynaa biyihii maanta dhan ee caawilaa 8 koob oo biyo ah, qajaar, liin dhanaan waay waxaana soo jarjaray, kana waa sanjabiil, sanjabiilka qoyan waay, kana waa waxa waaye waraaq nanac, waraaq nanacdan iyo dhaladaas weyn oo 8 koob biyo qaadaa dhaladaas. Marka maanta dhan saa uu cabo 8 koob ku shubaa insha allah. Waxaa kaloo ii sheegay dharka ku aadmiteenaya ma ah dhar sports, ama dhar oo caadi ah, waxa waaye dhar bac ah oo waxa aan ka dalbaday website-ka dharkaas ka dalbaday. Maxay aheedoo kuleel waaye, haddaa aan minteenayna xataa gurigaada daa ku joogto oo gurigii markaa masixiisid dhidid iyo caafimaad uu kaa keenaa insha allah. Waxaa rajeynaa janaalka inaa ka bogteen. Intaa kan iyo kan kale ku kulmeen, waxaa idiin rajeynaa in biyaha caafimaadka la isku ogaada aalmiintada subax walba intaa baahantaha inaa aalmiinta 17 daqiiqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.